Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ku soo dhawaada channelkayga with another video. Aygu cusubtahay magacaygu waa Taliso, channelka ayga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Qaali haddii aygu cusubtahay soo dhawo channelkayga oo subscribe ii saar. Maantana waxaan niila sheegareynayaa aad u macaan badan oo aan u samaysto cinnamon roll-ka badan oo u sameynaa cinnamon roll waan idin soo galay channelka uu ku jira laakiin kan wuu ka duwan yahay kii hore. Soo tijaabiya hada sida arkaysan waxaan ku soo shubay 2 bakeeri oo caano qandac ah oo half bakeeri oo subag aan soo dhalaaliyay ama butter 2 qaando oo sokor ayaan ku soo daray wax yar cusbo ah inta kadib waxaan ku soo darsanayaa 1 xabo ukun ah isti ama khamiir sida u taqaano inta kadib waxaan ku soo darsanayaa waa isku qasaya ugu horeyntii soo kulisi ay soo galaan waxyaabaha dhan hada halkan waxaan ku haystaa burki hada waxaan ku soo darayaa burki soo burka ayar ayaan ugu daray hal mar ma ku wada daraayo soo aadna inuu u adkaado ma baahno inuu biyo zaid u noqdana ma rabo laakiin waa inuu jilaaco inuu ku ahaado marka hada burki ayaan ku soo daray kadibna si fiican ayaan u soo qasaysaa arkaysaan ما شاء الله تبارك الله كدبنا si fiican ayaan u soo rifaaqayaa soo marka sida hore idin kugu sheegay oo idin ka adkaanin soo marka jilaac inuu ahaado waa cinnamon roll-kaaga waa kana sida arkaysan hada diyaar inoo waayo waan soo qasay hada waxaan soo qaatay weelkii oo ayaan ku celinayaa waxa yar oo butter ayaan soo mariyay kadibna weelkiisa ayaan ku celiyay inta kadib waxaan sameynayaa bacya afka ugu xiraan waan iska dhigay ilaa uu soo qamiro inta uu soo qamiray hada waxaan sii sameysanayaa cinnamonki waxyaabaha la dhowtay aan marinahay soo hada halka waxaan ku soo shubayaa waa butter inta kadib waxaan ku soo darsanayaa oo kale sokor ayaan ku soo darayaa soo sokorta caadiga ayaan ku soo darayaa brown sugar hada haysato waa ku darsan kartaa kadib waxaan ku soo daraa wax yar ayaan isku mashiinta yacni keega lagu qasay wax yar ayaan ku soo shiiday kadib waxaan ku soo daraa cinnamon ama qarfo ayaan ku soo darayaa waxaan ku soo darayaa oo kale chocolate-ka midka rootiga la marsado intaas ayaan ku soo darayaa sokorta aad ma u badin maadaama chocolate aan isticmaalayo oo ku darayo soo chocolate-ka marka ku darta flavor kale ayuu siinaa aad ayuu macaan badnaanayaa hada waxaan ku soo laabanay burkii oo soo qamiray aadna uma u qamiirin wuu qamiira laakiin kadib waxaan sameynayaa halkan ayaan ku soo gadinayaa hal mar burka kadibna waa fidinaynaa maanta hada u sameysay sida ana u sameeyay oo step by step u raacday ila soo wadaag sida uu kugu soo baxo hadii aad tijaabiso kadibna waa kana waxyaabo dhan oo isku qasnay sidaan ayay noqdeen burkii marka aan fidina kadib ayaan dusha sidaas uga soo shubayaa ما شاء الله تبارك الله كدبنا واكنا سيده u jilacsan yahay butterkii waxa butterka midka isticmaalana waa butterka midka jilacsan kadibna waa kana sidaas ayaan u marinayaa ما شاء الله تبارك الله inta kadib waxaan sameeynaa sidaas marka u mariyo oo yacni meel walba aan ka mariyo oo isla simo waan soo roll gareynayaa hada sa arkaysan sidaas ayaan roll gareynayaa hadana waan jarayaa soo marka size yar ayaan u jarayaa aadna yuuna kaaga waaweynaanin soo marka ani medium size ayaan ka dhiga aadna ma u yaro laakiin asiga marka la doo si qamiro si furaay soo marka ma u baahan inaa wax waaweyn aad u waaweyn inaa jarto soo just wax yar ayaan ka jaray kadib weelka aan furnada la gali lahay ayaan soo saarayaa kadib hadana aad 10 minutes ilaa amal ayaan dhigayaa ama 5 minutes depend adiga sida uu kugu soo qamiro mar kale kadibna waa kana furnada ayaan gelinayaa waa kana hada furnada markii uu nagu soo baxay sidaan quruxda badan oo ku soo baxad arkaysan ma sha Allah tabaaraka Allah asxaabteyda qaaliga hadii aad soo tijaabisid ila soo wadaag maanta aad ayuu macaan badan yahay cinnamon roll-ka aan sameeyay ma sha Allah tabaaraka Allah adinkana recipe-ga maanta waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan hadii ay ugu cusubtaa walaal qaali ku soo dhawo channelkayga oo subscribe waana ku mahadsantiin dhammaantiin sida quruxda badan aad igu xirantiin mar walba igu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan